dib u eegista waxbarashada galmudug kulan looga hadlayay ayaa lagu qabtay magaalada dhuusamareebe ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug. Cabdullaahi Warsame Roble ayaa warkan soo diray. Wajiga labaad ee kulankani looga hadlayay dib u eegista sharciga waxbarashada galmudug oo soconaya muddo laba maalmood ah ayay maanta magaalada dhuusamareeb ka daahfurtay wasaaradda waxbarashada galmudug, waxaana kulankani ka qayb galay mas-uuliyiin, macalimiin iyo maamulayaal ka socday iskuulaadka deegaanada galmudug. Khubaro ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka galmudug. Kulankan ayaa inta uu socdo looga hadli doonaa dib u eegista sharciga waxbarashada iyo qodobada ugu muhiimsan ee ka soo gudbay wajiga koowaad. Ugu horreyn waxaa kulankani ka hadlay guddoonka waxbarashada caasimadda, Maxamuud Axmed Cali, oo ka warbixiyay kulanka. Waxaan qabnaa uu noo furan yahay barnaamijkan ah dib u eegista boolisiga waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka galmudug. Si guud ahaaneedna waxaan rajaynayaa insha allah in wax miro dhal uu ka soo bixi doonaan. Waxaana ku soo dhaweynayaa agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda mudane Iimaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka qaybgalayaasha kulankan iyo qaar ka mid a wasiirada dowlad goboleedka galmudug oo ka qaybgalay daafurka kulankan ayaa dhankooda wax ku biiriyay talooyinka looga baahan yahay sharcigan iyo muhiimadaha uu leeyahay wasaaradda waxbarashada. Waxaan rabnaa iskuulaadkaas in la sameeyo aan ka wada faa'iidaysano dhammaanteen. Qofka maskaxda curyaanka iyo midka meelaha muuqda oo fisikaalka intaba ka inay ka faa'iidaystaan. Runtii anigana waxaan ka mid ahay dadka farakutriska ay aada ula dhacsan shaqada aad qabanaysaan, oo ah shaqo runtii nolosha bini aadamka waa asaas. Waa mahadsantihiin. Horumar kale ayaan sii rajaynayaa inaad ku soo laabato wasaaraddana. Wasiir, waa rajaynayaa dhaqdhaqaaqa fiicano aada muujisay. Haddii aan la helin siyaasad caddaysa ama wax lagu caddeeyo looga dhigo space, waxa la dhigayo, waxa la baranayo, cid waxbar in markasta xaq wuxuu leeyahay uu helo. Haddii aan la helin, waxay noqonaysaa dee cid kasta waxay rabto inay iska samayso. Marka si aan taa u dhicin, arrintan samaynteeda iyo diyaarinteedu arrin aada muhiim u ah. Waxbarashadii waxaan hore u ognahay inay jireen manaahij kala duwan iyo waxyaalo badan oo jiray. Marka waxaan dareemi karnaa inaan hadda dib u kabashadii waddadeedii aan hayno, rajaynaynana in sanadaha soo socda siyaasadan iyo wasaaradda laftigeeda howlaha ay waddo inay hagaan inay maaragtay galmudug dhinaca siyaasadda oo dhinaca waxbarashada horumar badan ka samayso. Waxbarashada waa dareemi karnaa meelo badan ay u baahan tahay, waxbarashadii caadiga aheyd, middii xarumihii tababarada bixinayay, iyo midda maaragtay dadka baahiyaha gaarka. Waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan yihiin marka siyaasadda isku xiraysa iyo wasaaraddaba. Marka barnaamijkan waxaan isleeyahay kulan aada u faa'iido badan, dood badan iyo arrimo badanna laga faa'iiday inuu yahay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada galmudug Axmed Deeq Cabdi Falko ayaa kulankan ka sheegay in wasaaraddu ku dadaali doonto soo saarista sharci ay u midaysan yihiin dhammaanba baahda waxbarashada galmudug, kaasi oo waqti iyo maskax badan ay gelinayso wasaaradda waxbarashada galmudug si wasaaraddu mustaqbalka fog ay ugu shaqeyso sharcigaasi. Waxaan rabaa inaan ka sheekeyno siyaasadda waxbarashada. Haddii la yiraahdo muhiimadda ayna leedahay, waxa weeyaan in yacni qof walba oo reer galmudug ah sidaan ognahay ama Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu waxbarasho helo. Cunug walba wuxuu xaq u leeyahay, oo dastuuriyana wasiirka dastuurkan uu joogaayay, inuu waxbarasho helo firi oo xaq u leeyahay. Marka si aan taas u gaarno, waa inuu helnaa siyaasad na hagto oonu raacno dhammaanteen. Waxaan ognahay haddii aan siyaasad isi jirin, wax meelno yaalla isi jirin. Dee qof walba u yimaado, wasiir walba u yimaado, hamiinka markuu socdo subxii wuxuu ku soo kacun buu samayn doonaa. Taasna waxay noqon doontaa in jahawarar ummadda ay ku rido. Marka annagu taas ka duuleyna ayaa waxaanu garwaaqsanay inaanu samayno muxuu ahaa siyaasad oo ah gaadlayn aan raaci doono mustaqbalka haddii ilaah yiraahdo. Ciddii naga dambeydo dee wax ka bedesho ama toosidana waa okay, laakiinse waa inuu jirtaa wax un oo meel loo yaalo inay jiraan. Marka muhiimadda loo qabo in siyaasad waxbarasho lehelo waa middaas. Tan labaad oo muhiim u tahay waxa weeyaan, markii la yiraahdo waxbarashada waxay leedahay muxuu ahaa stakeholders ama bahwadaagay leedahay. Bahwadaagtii waa midta maanta meesha fadhida runtii inta ugu muhiimsaneed deegaanadii reer galmudug oo dhan oo ka yimid dadkaas oo ahaa dadkii waxbarashada gacanta ku hayay. Cabdullaahi Warsame Roble, Somali News TV, dhuusamareeb.